qaar ka mid ah shacabka gobolka Sanaag ayaa waxay soo dhaweeyeen isla markaasna bogaadiyeen howlaha habsami u socodka doorashooyinka dalka oo maraya heerkii ugu wanaagsanaa oo gebagabaah, iyadoo labadii maalmood ee shalay iyo maanta ay ahayd maalintii ay soo bandhigayeen musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaysa barnaamijkooda ku aadan tartanka madaxweynaha cidda ku guuleysan doonta. Shacabka kala duwan deegaano ka mid a gobolka Sanaag waxay sheegeen isla markaasna halka baaq uga direen xildhibaanada golaha shacabka ee ku metela dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay tahay muhiim in xildhibaanadu ay sameeyaan doorasho xalaala isla markaasna masiirka dalka uu yahay maanta mid gacantooda ku jira, iyadoo shacabka iyo bulshada qeybahooda kala duwan ee gobolkani ay muujiyeen isla markaasina ay bogaadiyeen habsami u socodka howlaha doorashadu siday haatan u soconayaan. waxaana bulshadu ay muujiyeen inay tahay muhiim in ummadda Soomaaliyeed ay hesho hoggaan qarannimo doorashada loo baahan yahay in doorashadaasi ay farxad geliso ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood ka dharsugaysa hannaanka madaxweynaha iyo weliba curashada dowlad cusub oo mar kale ka hana qaada dalkeenna. qeybaha bulshada sidoo kale waxay sheegeen in ay tahay muhiim in madaxweynaha dalka uu noqdo mid daacada isla markaasna sii anba qaada howlaha habsami u socodka iyo horumarinta dalka oo u baahan in lasii wado lasiina dardargeliyo dowladnimada. maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. halkan waxaan rabaa saaka inaan baaq uga diro xildhibaanada, golaha shacabka iyo kuwa sanatarada sare ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. waxaan aan leeyahay maanta Soomaaliya waxa ay u baahan tahay badbaado. badbaadadaas ay Soomaaliya u baahan tahay annagu haddaanu shacabka nahay oo aanu codayn lahayn cidda aanu doonayno oo aanu soo saarayno oo quluubta iyo qalbiyadu iyo dadka iyo dalkuba ay u baahan yihiin, dee maanta shaki kuma jireen, waa garanaynaa. waa madaxweynaha maanta jooga ee maxamed cabdullaahi farmaajo ayaanu dooran lahayn haddii uu waddanku uu ka hirgalo codayntii one man one vote. laakiin maanta masiirkii ummadda 15 milyana waxa uu gacanta ugu jiraa waa xildhibaanadiina 322-ka ah. meesha aa Soomaaliya dhigtaaniin, haddaa meel xilla dhigtaaniin, yaa ilaahay hortiisa waa laydin weydiin doonaa. amaamullaahi yowmun laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun. waxaan ka hadlayaa degmada Buraan, gobolka Sanaag. waxaan ku hadlayaa codka shacabka degmada. maalinta barakeysan oo ku beegan 15 May oo gobanabidoonkii SYL ku beegan, laguna beegay doorashada qaranka madaxweynaha Soomaaliya uu soo bixi doono, aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. waxaan horta ku faraxsannahay in ay doorashadii Soomaaliya ee muddada jiitamaysay in ay haatan meel gebagaba marayso. waxa aan u rajaynaynaa xildhibaanada iyo dalkaba in isbeddel khayr qaba Ilaahay keeno. muhiimaddu ma aha in uu mataqaanaa madaxweynihii hore oo kale. waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh oo la doortay oo gobollada kala duwan ka soo baxay, maantana u fadhiya oo inay madaxweynaha Soomaaliya dooraan oo doortaan baan salaamayaa. bacda salaam waxaan leeyahay xildhibaanow ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogta, sakiir wa kabiir idinkaa matala, codkiiba huwantiin ummadda Soomaaliyeed. ummadda Soomaaliyeed waxay ay jeceshahay waa ogtihiin, Ilaahayna waa og yahay. dal iyo dibad waxaa la jecel yahay madaxweyne daacada. madaxweyne daacada ma maqne, waa joogaa, waa ogtihiin, waa joogaa. madaxweynaha daacada doorta oo ummadda u doora oo ummadda madaxweynahaasay rabtaa. dalbi nin baa daba jooga oo rabaa inuu dalka u dhiibo, dalka mugdi ha gelinina, oo taariikhdu maalin bay socdaa. Ilaahay ka yaaba, waa ogtihiin shacabkiinii weli doorasho ma dhicin oo jaalis ma haysataan. sidoo kale shacabku waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan cidda ku habboon madaxweynaha dalka inay tahay mid markaasi ka turjumi doonta baahiyaha iyo weliba muhiimadda weyn ee dalku u baahan yahay, iyadoo ay tahay muhiim in laga dheeraado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara dowladnimada. doorashada dhacaysa maalinta axad ee 15 May islamarkaasna ku tartamaya in madaxweyne uu kusoo baxo, waxaana la filayaa in halkaasi uu kasoo baxo madaxweynaha 12-aad ee hogaamin doona dalka, waxaana ku tartamaya 39 musharax oo u tartamaya jagada madaxweynaha. maxamed axmed ciise, kalsan TV, gobolka Sanaag.
dahab shiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada Yurub Abka dahab shiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil هاو الفضيديه هاقه مالي يديد